Ku soo biir kanaalka Sahanka Dunida oo subscribe saar haddii aad ku cusub tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bogagga taariikhda waxay wax ka qoreen shakhsiyaad badan oo caan ah oo si weyn saameyn ugu yeeshay nolosha dadka. Dadkuna waxay sii wadeen ilaa iyo maanta inay ka faa'iideystaan hindisooyinka iyo mawaadiicda sayniska iyo aasaaska nolosha aadanaha ee ay soo bandhigeen dadka taariikhda saameynta ballaaran ku yeeshay. Waxaana ka mid ah William Shakespeare, waa suugaanyahan Ingiriis ah, sidoo kalena gabayaa ahaa. Wuxuu dhashay sanadkii 1564, wuxuuna guursaday isagoo da'diisu tahay 18 sano jir. Wuxuu leeyahay 3 carruur ah, waxaana loo heystay qoraagii ugu weynaa maadaama uu London tiyaataradeedu ku soo bandhigay riwaayadihiisii ugu caansanaa. Wuxuuna dhintay 1616. Qofka labaad ee taariikhda saameynta ballaaran ku yeeshay waa Napoleon Bonaparte. Wuxuu dhashay sanadkii 1769, waxaana lagu tiriyaa inuu ahaa wadani xag jir ah, halka 1793 intii lagu guda jiray kacaankii Faransiiska uu fursad u helay inuu noqdo hogaamiye. Wuxuuna ahaa qof daacad u ah waddankiisa, qof walbana wuxuu ka heli jiray ixtiraam maadaama uu ku guuleystay guulo badan. Sidoo kale wuxuu noqday taliyihii ugu horeeyay muddo 10 sano ah wax maamulo. Wuxuuna dhintay 1821 markuu la xanuunsaday kansarka caloosha. Shakhsiga saddexaad ee saameynta ballaaran ku yeeshay taariikhda waa Plato. Waa filosof dhalashadiisu tahay Gariig. Wuxuu dhashay sanadkii 427 dhalashadii Nabi Ciise ka hor, wuxuuna ku dhashay magaalada Athens. Qoyskiisuna wuxuu ahaa dad hodan ah, waxaana lagu tiriyaa inuu ka mid yahay aabbayaashii ugu waaweynaa ee fikirka ka qaateen reer galbeedka. Laakiin waxaa lagu xukumay dil isagoo lagu eedeeyay inuu musuqmaasuqay maskaxda dhalinyarada. Isla markaaba wuu ka tagay magaalada, laakiin muddo kadib ayuu ku soo laabtay. Wuxuuna aasaasay iskuul akademi ah. Wuxuuna Plato qoray buugaag gaarayo 36 buugaag, inta badanna ka hadlo fiqiga iyo arrimaha dabeecadaha. waxaana isagu uu arday u ahaa Socrates,